magacaygu waa xasan kulmi afrax oo ku tirsan tv koonfur galbeed tababarku wallahi aad iyo aad aan ka faraxsanna may bahay tababar may buu aad iyo aad u dhiirigeli may buu tababarku may ba la ka beegayay xilli doorashada may buu siyaar ku dhimayay sokor lanka qaada aqoonto wana lanka dhiirigeli shaqada iyo on hayaan shacab iyo may ba tababar socday muddo 7 maalin ee la hangabagabeeyay in ku badan 25 wiri oo ku holgalow magaalada baydhabo tababarkaas oo ay ka baradayeen tabinta doorashada iyo feerjignaanta qatarta xilliga iyo ka jaran shaqada sawalwal booyon ku feerjignaadaan sida daliilka qorshaysan ee la kala kaho wariyalka Soomaaliyeed tababarka maysa wada jiray hanqaban qaabiyay hay'ado IMS iyo FOJO oo ay ku kala dayeen ururka suxufiyiinta koonfur galbeed min hiritaanka tababarka ku qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada koonfur galbeed ugaasasan Cabdi Maxamed qaar ku tirsan wariyalka qaaday tababarka oo goobta shahaadooyin la ka gadoonsii oo la hadlay warbaahinta koonfur galbeed ya xusi anti tababarku iyo ku faa'iideen sida tabinta doorashada oo markii hore sakal iyo fahansnaayeen isidii liin isku difaaca lahay dadka dililka qorshaysan anjaysada wariyalka Soomaaliyeed magacaygu waa xasan kulmi afrax oo ku tirsan tv koonfur galbeed tababarku wallahi aad iyo aad aan ka faraxsanna may bahay tababar may buu aad iyo aad u dhiirigeli may buu tababarku may ba la ka beegayay xilli doorashada may buu waliyar ku dhimayay oo 12 November iyo doorasho ka dhigay magaalada Baydhabo bismillaah ayaa ma sentii tv ga koonfur galbeed markii hore geeka weba ilaahay maadiisa hanin dhamaaday seminar la maalmoonay socday oo geeka maalintii saddexaad oo baradaani qofku wariiga sida uu iska taxadaro koro ama uu iska ilaali koro maashallah seminarkan walbada uu ku faa'iideeyay sida doorashooyinka la tabiyo bismillaahir rahmaanir rahiim maayo dhalere shuur ismaaciil axmed wayba ku dareere raadiyo warsan sadiidi maalmood ee seminarkan in dareeri eedanka faraxsanaa sharooyin shal dubanyo ka qaadanay koo kumid ee tabinta doorashooyinka maadaama koonfur galbeed ama hayaani fooda ta doorashadii koonfur galbeed tababarkan uu is eray korna xilli fayl yahani eedi bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed abdulxiin maxamed sirjito waxaan ka socdaa tv ga koonfur galbeed waxaan ka mid ahay wariyasha nasiib ku yeeshay inay seminarkan ay qaataan seminarkaas oo 3 maalmood socday runtii waa mid aad iyo aad noo dhiirigeliya in hadii aanu nahay bahda koonfur galbeed ama wariyasheeda waxaanu inta badan ku baranaynay sidii loo tabin lahaa doorashada dhalinyarada inta badan nasiib uma yeelan inay seminaradan oo kale ka qayb qaataan runtii tababarku oo 2 maalmood ama 8 maalmood ku dareeray way bahay koomarkaasi inaan ka faa'iideeyay wariyalka ka hawlgalayaan koonfur galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo si markaasi iyo warbixin faylo oo ka eedin doorashooyinkii markaasi bulshada aan gudbi lahaayeen isla markaasna iyo markaasi saddex dhaxaadnimo ay cadaaladda ku jirta iyo markaas aan gudbi lahaayeen Muxuddin Xasan Xusni gudoomiyaha ururka suxufiyiinta koonfur galbeed waa aanay gudoomiye ku xigeenka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed yaan mahadnaqay hay'ado IMS iyo FOJO tababarka faylayo siyan wariyalka ka nool magaalada Baydhabo sidaas oo kale ninka la dardaarmay wariyalka anti iyo shacab iyo yonka adeegan adeeg ka salaysan cadaaladda iyo sinnaan oo eedan mahadsantiin lana IMS iyo macallimiinta waqti qaaligani horeen waliba waqti shooni horeen xillo aan baahnaayni deegaankana doorasho ku dhiyahayta marka anti tababarka saabsan qaabka doorashooyinkaas lan tabi lahay muddo 2 maalmood iyo hal kale oo dheeri oo faa'iido ah 3 maalin oo badbaadada wariyaha ka qaadanina meel raay eeda muhiim in ka hayti wala rajay wariyasha oo warbaahinta kala duwan ee deegaanka iyo wakiil waraadyada warbaahinta Soomaaliyeed ku shal dareeran intiyadu ku faa'iideysadeen wala inoo sugu doon ama noo rajay inaan nagada doonan wal qurux badan doorashooyinka Abukar Sheikh Ahmed Al-Badri ya amani wariyalka ka nool magaalada Baydhabo sidii yon ka firfircoonay in shaqeeyo ka shacab iyo sidii yon ku fogeyn wala dalkaan reed aan dhiki ee qabyaalada sidoo saadalkaan dhiki marka waxa farxad ii ah inaan Baydhabo idin kugu yimid arkay rabitaankiina iyo diyaar sanaantiina arkay warbaahinta meesha ka jirta sida uga go'an tahay inay bulshadu u adeegto arkay in meesha bisayl badan uu ka jiro dhinaca warbaahinta ana waxaan filayaa warbaahin sida musharaxiinta u kala qaybsan tahay u kala qaybsan sida beelaha u kala qaybsan inuu kala qaybsan laakiin fikirkaas ka duwan oo aad u qurux badan aan ka qaatay hadda fariintaas aan idinka gudbin doonaa insha Allah inaad dad xirfad leh oo aan musharax waxba ka gelin bulshada danaynaa aan noqotaan waa ku faraxsanahay
ustaadkana uu ku farxay waana idinka gudbin doonaa fariintaas hay-addan kana midna u gudbin doonaa bahal saxaafadda kale ee Soomaaliya u gudbin doonaa bulshadana waa la wadaagi doonaa ugaasasan Cabdi Maxamed wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed yang mahadnaqay hay'ado IMS iyo Fojo oo tababarka biyaayeen usugana sheegay intii uu halka eediyay xilligii lambaahan ay tababarkantii iyo qaadan wariyalka kaas oo iyo ka baradayeen tabinta doorashada iyo la qorsheeyay 17 November isla sanadkan magaalada Baydhabanta iyo ku dhida doorashada madaxweynenima walaal maalin gelin san baray oo eedan fayl ahay dhinwalba lahay hadiisii muraajaca ka soo buuxay tan kana naga waayay tan mar walba memory ku shaqeysii waayay tan lan wal hanbaran walba ma dhaantaan marka mar walba niis miskan tigriidan walaal maan ingiliis tan baray sigo hornaabo wasii balaawnaayeen in wal badan eedan fiirida shakama ka jara wariyal ka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dad badan ay uga dasho adeegaan dad badan ay uga bulshadii wacyi geliyaan dhibaatooyin badan ka dhiyan ta saaxiibe maan ee walaal ee ee magaalada Baydhabo oo ka dhamaaday email kala shir dib u soo Soomaaliyeedba saasato ko wala jiray duruufo badan oo dhaqaale duruufo badan oo amni ayna jiraan laakiin halganka iyo naytay weydiyo ku dowladnimada Soomaaliye doorka ugu muhiimsan saxaafada Soomaaliyeed ka jirta anka goriga wadada wali waha shabaab la dagaalamay habada ride dhaawacmay waana dhamaaday kan kaamaradu wadoon soo xaqiiqda dalka ku jirta dadkaanka gudbi wanaagga dowladnimada iyo naytay horumarka dowladda Soomaaliya suubayay tan caalamka anka barka kaamaradiisa wadaaya ka dagaalamay marka adawga lanka ciidanka oo shabaabka la dagaalamay u dilow wariyalka Soomaaliyeedna waleen arkay inuu adawka ay waana dilay mar hadii adawga ummada Soomaaliyeed wariyay ciidan dowlad ii shacab in shal soo anayna kunigaan unuga madaysagna inuu adawgaas korseena dowladnimada Soomaaliyeedna in heelina deegaanka unu ruugnoona horumarsha in heelina wad aad muhiim ah sida Abu Karba sheegay doorashadani fudle asharada lamaan bari sangaadaas walaan inta badan ku hadalayaan doorashooyinka iyo qaabka la tabiyo mas'uuliyad wadareeda unu dhamaana wada saaran shalay haytaa malaayid ma doode ana roor adeena rooras haddii dalkan faylahaado nabadlu koolan adeena kaliibanaas adeena kaliibana walaa jaroona in la sheega oo xaqiiqda iyagoo qof koona shakhsiyadiisa iyo gabiilshi idan namuris wala ninka dhamaan wala baahin waajibaadka kala ka koro wali waa wala ad sheegasa saameenta iyo bulshada dhatiyo kaliin in mustaqbalka kiidaaba inta in leeg dhaawac sheeno koran marka inisin eedeen isku ilaalidaan wala baahin doorashadana doorasho xur ah xalaale oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda angalaasa inisin nabadgelyo ee doorashadan afar sano laakiin hadii ruugi oo madaxweynaha ahaa hadii sanagada ii hadii sanaga naga doorashada wali nagaas halbeeg aan ka wiin oo la ka fiiriyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya bisalsho siyaasadeed wala us ii la ka fiiriyo ya doorashada nagaas tabar kun geek la hanjaba gabay ku dhawaad 30 wari oo ku hol galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay may bas ku kaalada ay heegada IMS iyo Fojas asoo kala diyo garab ku siiyay in qorko soo fiinta Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa la hanjaba gabay 30 wari oo ku hol galay magaalada Baydhabo waasasan Cabdi Maxamed wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed ee soo toosay aan jiray tababarkii iyo geek lan qabaday wariyalka ku hol galay magaalada Baydhabo Faisal Maxamed Isaac warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo